بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اللهم وفقنا لما تحب وترضى سود واد الصحابتي إذا شرفت قيمها له وفاعل خير مركله ما شاء الله تبارك الله waxaan rajaynayaa inaad nabad qabtaan ilaahay khayr badan ha idin siiyo waxaan idinka codsanayaa channelka subscribe share and comment ma sha Allah maanta waxaan ka hadlayaa arrin maaragtay qiso cajiib leh oo qosol badan ma sha Allah oo gabar Soomaaliyeed maaragtay ku dhacday oo aad qoslaysid markaad dhageysatid waxa dhacday gabar baa Soomaaliya ayadoo joogta waqti hore adiga 20 sano ka hor ayay waxay dhigta ka maqashaa dad Yurub iyo Ameerika yimid oo lacag soo diray aragtay oo qaraabada ah iyo dadka iskugu sheekeeyahay Yurub lacag iska taltaal Ameerika lacag taltaal Yurub iyo Ameerika iyo dibadaha lacag iska taltaal marka gabadha aqligeeda waxay ka dhaadhicisay oo ay iska dhaadhicday iyadu oo nafteedu u sheegtay dadka Yurub iyo Ameerika jooga oo cadaanka ah oo wadanka iska leh inay dhargeen oo lacag iska naceen oo lacagu suuqa ay daadsan yihiin sida maaragtay geedka markii dabayshu timaado kale sidoo caleenta u daadiyo kale inay lacagtuna saasoo kale u daadsanta ay iska dhaadhicisay waxay tir hooyaday guri ma aysan haysanin guri inaan hooyaday u dhisa ayaa igu weyneed waxay tir walaalkay oo waxay tir iga soo horeeyaan inay tir walaalo dacwo iyo wax ii xareeyo maartay ii dacwo oo waa ku kaasaho walaalkeeda wax iskugu xirxiray gabadha way soo dhooftay Itoobiya ka soo dhooftay ilaahay baa yoom mil ayaam keenay waxay tir ballan waxaan qaaday tir lacagtaas inaan soo guro oo soo ururiyo oo soo gurbiyo oo intaan kabaha xanjo iyo wax ku dhagsado inaan kula joogsado markaan kula joogsado inaan hadhow gurigeyga markaan tagana tartiib uga faqfaqsado oo sidaas taxawilada ku geeyo aan hooyaday guri ugu dhiso ayaan waxay tir go'aansada waxay tiri Itoobiya markaan ka soo baxayay ayaa waxaan soo qaatay jawaan ama kintaal saa u taqaanid waaweyn oo waxa jiri jiray rinjiga lagu keeni jiray ana wadanka looga keeni jiray ma garanaayeen waxa dhacday in maaragtay kintaalkii waxay tintaan yara laalaabay oo tartiib waxay tir u laalaabay laalaabkiisa yareeyay ayaan boorsadii waxay tir aan dharka ku soo goranayo ku soo dhoofay ayaa kintaalka ku soo ritay koolo ama salateeb saa u taqaanidna waxay tir ayadana Itoobiyan ka soo gatay tir boorsadii ku soo ritay waxaan isleeyahay qofba waxba weydiisan maadaama wadanka ku cusub tahay markaad nasatidba ayar saa inta magaalada ugu dhex dhaqaaqday lacagta soo gur saas waxay tir igu taaganba aniga dhanba waxay tiri ka rago laba saare waxay maartay gurguurataba geed socotaba London bay ka soo degtay gabadhi ma sha Allah tabarakallah farxad waxaan ku shanbari markay joogtay oo qaraabadii iyo booqasho iyo lagu jiray ayaan maalintii lixaad goor waxay tir aroor hore ah ayaan kintaalkayga waxay tir intaan la soo baxay oo garabka saartay oo jaakadeedii jam isku siiyay qabooba jiray ayaan waxay tir wadada cagta saar jaxafde laxafde luuqaanba ka dus suuqaanba dhexmar dukaankaanba gal halkaanba gal waxaan isleeyahay tiri lacagta ku joogso waxay tiri lacag abaar markaan socdaba lacag waan fiirshaa lugayga waxba kuma dhagana kooladii iga faqfaqayda arkaa markaasan waxay tiri aan hadana ku dhadhajiyaan tan meel fariisto markaasan waxay tiri waan socdaa halkan ka gudus say meel kasta u mareysay gabadhii hagee hada lacag taala waxaan isleeyahay tiri kaamirooyinka iyo waxa la sheegayo kaamira wadanka ku xiran aan maqlay kaamiriyo ku duubin ayaan isleeyahay odaa lacagta urursaday aan lagu dhihin markaasan waxay tiri waxaan iska dhigaa tiri qof aan waxba u jeedin oo cirkan saa u daya hadhow kal markaan cabaar socdaan aan wax yar lugayga saa u jaleecaa wax ku dhagan male yaab war lacagta la sheegay war waxay tii marna lugayga u fiirinay marna koolo ugu dhajinay marna luuq u maray marna suuq u dhex maray mar dukaan u dhex maray magaaladii ama ka baxaba
waddanka dhamna 5 beri joogtaa luuqadda ingiriiska ma taqaan oo what's your name hataa ma garanayso magacaha hataa ma taqaan waryaana kugu daalinine magaaladii ka baxda waa dhuntay goor adugu maqribadii ah ayay nin hindiya guriga markii dukaankiisa ayay ku soo dhacday waxay tiri af Soomaaliyan kula daldalmo ninkii wuxuu yiri maaqan waxaad ku hadlaysid markuu arkay jirkayga iyo muuqaalkayga uu yiri oo isir waa Soomaaliyeed gabar Soomaaliya oo guriga waxay asaga uu ka kireystay ayuu wuxuu sameeyay gabadhii u wac telefoon u dira oo gurigiisa kire ugu jirtay qayb guriyaha way kala sareeyaan marka hindidu badan intay buildingka dhan isku qaataan oo dawladda hoose ka qaataan ayaa qaybta hoose dukaan ka dhigtaan xagga koran dadka ka kirkireeyaan waa dad xariifeen oo lacagta sida loo soo saaro yaqaanaan gabadhii ay timid way tiri oonka baahida mamale karis nabal ii war walaal waa dhuma ma dhuntay soo bax bal waxay toosan jareeyaha dhaxanta ma aqaan waqti qabowna waxay tiri way ahayd waxay tiri gabadhii baa ka xaysay gabadhii markay ka xaysay gurigeedii geeyday baasto kulul iyo shaah kulul isiiday naftii baa soo gashay markii waxay tiri cuntada la siiyay reerkiiba iyo telefoonkii waxaan sitaahay tirsan Itoobiya uga soo qaataba ayaaman u sitaa telefoonkii iyo adreeskii reerka waraaq yar igu dhiganta waxay tiri jeebkama ku wataaba walaal telefoonkan iyo reerkii baa la waxa la yiri walaalkeedu uu maqan yahay caawa marka uu yimaado ayuu maaragtay wixii jooga hal arko taxi markaas laga yaabo inuu u soo diray waxay tiri meeshaas markaas gabadha Soomaaliyeed hindigan uu galay iyo reerkii meesha naga imid haddaan qiyaaso waxay tiri beledweyne iyo xamar waa ka fogta ana waxay tiri qof fresh aan ahaayo markii horena reero socod u dhalatay waxay tiri waa iska socdo ma badaalinba intaan oon iyo baahi ka ahayn lacagta ii muuqata waxay tiri niyadii baa ii dhisneed manaba u jeedaba meeshan maraayaba manaba maaragtay oonba ma asaga qabanaayo oon mahana daalba waxay tiri maba i qabanaayaba aadu waryaana kugu daalinine gabadhii markaas gabadh aqli leh ahayd waxay tiri wayba soo dhuntay maxaa walaalkeedu caawa iman haay maxaa loola sugaa booliiskay wacday waxay tiri gabadhan way soo dhuntay adreeskaani ka soo dhuntay 5 beri waddanka joogtaa please hala caawiyo baabuurkii booliisku ku soo qaado oo lala orday gaaw waxay soo ii wad gurigii nagii u geeyay tiri meeshii baan waxay tiri laygu qosqoslo la yiri bismillaahir rahmaanir rahiim ma islaam waalan baa mise waa ilmo yar oo dhasho baby ama naagta weyn oo dhumays naga fariis gabar kale waxay tiri aan qaraabanahay ayaa tiri heedha maxaa kugu dhaca see u dhunta see u baxda naa war ma ku siyaa naa lacag baan raadinaya lacagta maxay tahay dee xanjaan lagu kula dhigsaday waxaan rabay dollarkii la sheegay lacagtii dhulka daadsaneed ayaan isla lagu ku soo dhidhij si aan hooyaday guri ugu dhiso hooyaday ballan ka soo qaado marka lacagtii dhulka daadsaneed la sheegay aawe naayinka qabto lacag dhulka daadsan ma jirto miyaad waalata gabadha walaashay waxay tiri markii ila cararta waxay igeysay tiri maxaa tiri shaqay geys meel waxay tiri qudaarta laga shaqeeyo qudaar la kala miisaamayo alxamdulillaah waxay tiri meeshii baan ka shaqay jiray baska xitaa waxay tiri nafteeda waa uga masuugi jiray inaan tigidhka baska ka goosto jaakad kama gato kaba kama gato waxay tiri hooyaday baan u diraa digidhe hooyo waa taas lacagtii hooyo maalintii dambe waxay tiri hooyaday isla markiiba booska way haysatay boos banaanay haysatay waxay tiri ciid dhulkii waxay tiri dhagax gidisatay shamiito gidisatay jag bahal guriya oo kaale iska araga ayay dhisatay waagaas tubooyin guriga lama soo gali jirin biyaha baraaga maartay guriga geestiisa laga dhisi jiray guriga geestiisa baraaga dhisatay kaale iska arag waxay tiri farxad anigii markii hooyada guriga aan u dhisay alxamdulillaah marka qisadu marka halkaas ay ku eg tahay marka tala yar walaalayaal dadka horta markuu qofku cusub yahay dadka uu ku soo dago iyo ehelka uu ka soo dhoofaba waxaan idin kula talinayaa dadka cusub waxaad sameeyeen
jaakado ugada markay cusub yihiin fikrad ayay xambaarsan yihiin iyo fikrado qaldane waxa qaldane xambaarsan yihiin si tartiib ah wax ugu sharaxa waxbarasho geeya dadka markay yimaadaan waxa kula talidaan lacag la xamaalo oo inta mushahar yar lagu siiyo oo maanta dhan diraysid ma dhamaanayo dadka Soomaaliya joogan ma dhirgaane xitaa waxa u dirto waxba ku qabsan maayaan way soo indha cadeeyayaan uun qof baa 200 iyo 500 iyo 1000 hadaad dirtid wax uun ku dhaqaaqo hadaad maanta 100 u dirtid bishak dambana soo cawaadaya qofka u dirt markaas waxa arkaysaa 20 sano adoo jooga oo luuqadiina wadankiina baran lacago meel ku oolin qofkii aad 20 sano ka hor ku bilowdana waa kana wali waa soo taagan waa ma dhargi marka waxa weeye dadka reer Soomaaliya dadka horta u cag dhiga qofka markuu soo dhoofo oo dibadda u yimaado ka daay dadka haydaalada ka daay dadka maaragtay su'aasha tirada badan la taliyo qof markuu cusub yahay waxa tiraadeen war waxbaro oo waxbarashada tag way qof markuu luuqada si fiican u barto shaqo fiican ayuu helayaa laakiin qof aan luuqad aqoonin ma shaqo tagi karo ma garad hadoo xataa shaqo tago shaqo fiican xataa ciduna u dirsan mayso meelaas dhulka xaaqaya ma garad marka dadka uu yimaadana war dadka waxbarasho geeye dadku waxay moodaan hadii la waaweyn war dadka ayadoo la waaweyn wax la bartaa naag 60 jir ah ayaa wallahi igu galaas oo Afghanistan ka timid dadka Afghanistan oo 50 sano dagaalada ku jira waa naga reer magaalsan yihiin Ilaahay maqaadirtiis sibay ad moodo in nooga reer magaalsan yihiin anaga Soomaaliya oo 30 sano isbursanaynay ma aqaan waxa naga qaldan marka waxaan in kula talinayaa dadka maaragtay qof markuu cusub yahay jaakado iyo kaba wanaagsan maaragtay kaba isboortiga qofka ka ilaalsho waxa tiraadin waqtiga qabowga kaba isboortiga lama qaato buudka marka roobku da'ayo kale kaba buud ah marka xogaa qabowga oo roobka oo yaraado kuwa kale oo qabowga xiga samarka ayaa iyo waqtiga kuleelyaha ayaa la qaataa maaragtay kabaha isboortiga ah dadka la taliya qofka kula taliyo talo wanaagsan ku siiyo weligaa ma ilaawaysid marka cusubta xitaa qofku cuntada ma yaqaan cuntada u kala sheega ma garateen marka walaalayaal intaas aan taladaas idinku darsanaya jazaakallahu khayr aad iyo aad u mahadsantihiin maaragtay waarid aad wax u dirtid maahane dadka walaalaha ah biil meel ha u saarnina qof walaala oo xoog leh hadaad walaal wax siinaysaan waxoogaa iskugu dudu ha shaqaysto ha isdabaro laakiin qof xoog leh la biilahaya qofka u soo taagan caqli ma leh kan biilahayana waa ka sii daran because calool ma dhirigto adna waad ku baaba'e haddaad dhimatidna walaalka gacmiyaad qabatay oo waxba umaada qaban marka dadka shaqo abuur u sameeya biil meel ha u saarnine taasna waa talo walaalayaal aad iyo aad u mahadsantihiin jazaakallahu khayr assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh